بعد الصلاه وحن اد يا اد هلكن اوغ سلاميا حبلها ري ستوكهولم او اه حبليه هرمودكا سومالييد وانا دين كان فيلاي مركاني فرح لا سو هادلايي ان وجييدينا قاليغان اركو ادنا وان اوغ فرحسنahay سينمادا إيو حرمادا إيو سودوين تواوا حبلها صوماليات غارو ليهين وانا هبا إلهي نسيي مر لباد إيو مر صدحات با وانا دينكو مهدنا قيا وقتيقي نقاليقا إيو دو أي تهي بشي ربادان إيو دو أي نهويو إيو متقا ناحاس إيو والال با أي نهي أوي أدك تهي قريها إن لغا صوبحو وقتيقي نقاليقا إيد مان تيسيسين ادو گوگر بیستاکتن، ایله وحنا کرد چینی امالن ترحمان کل هر تاگن یه هی اینو ایله هی این کنا این کج سایسیه. اصیدا اینو صهر فردنا، اینو رحمان کو هر فردی صنا اینو ولاله ایله هی آ آسچال. قف کسوا مالیگی، اما ولال نماد و وحین. قفك مركا نسويدن شوغنو قفك مسلم كي حق بوكولي هادانا قفك شار كاغا مادة اهل كو حق غاروكولي هادانا صومالي نمدو حق غاري لدي انتي بوينو كسباناي مرلا بادي مرسا دحادو حندلاي هاي هبلها راي ستوكولوم ادين كوردان او اسكو دوبان ودمهد سنتي وقتي نقالي غاها هذه أن أوجد جلو برنامج كن عاوة أي نسقون نمي شركة فهم سيربس أود بيلينج وشركة مدة دورية طبعاً كسنة ودم بيسود إنك شقيسة وحيابة بدن أو شقوين كلا بدن أيان متقانة عن تكو هينا وأذاك تيرنتي سويدن إن إينن سوماليات أو هوية أو حجابن أو مدو أو تضبع رورا لي إن ترى شركة بنابوريا waxa ugu daranay mataqaana la galo in markii aan doonay shirkada inaan sameeyo ba waxa ugu horeeyay inuu sheegay aabuha aabuhu wuxuu igu raabay ma sameyn kartid arhurtay riyani suudishka guran mar walba inanta Soomaaliyeed waxa ay nacam tabaysay rabta garab istaag ragga business code uu socdaa hormarna uu gaara laakiin gabdhaha waxyaabo badan ba hor istaaga مدام هوية اتهاي عرورت كورينيسو ودن قربا اتكونو شهاي وي ادك تاين ادقف لي دارود دي وحقبتا ادنقطو لكن الهي متقانا فدلقيسي كرم كيسا با انو فدي ديي هبلاح سوماليه ندامان تود جيسي نماد ايو ديرانان توالي نوغو يقان ادون كنو نوغو يقانا مركا ابو حرابو هداد شركت جليسو الأوبا دربت هاي ستايو غالاً إيه حساب تود كما بحيسي دي عروتا لغا قادم باكو قفولي ماي آبو حنكولو وان تغيا هدو حل راديقو چلباب وين حرانو مدو سيد كمون هو سيد كو تغي سايا وقد دلبانيسا ساو حنكول آبو وحا قولين ربا ما هينام بيسنس يلعاك تاچرو وحان ربا باحل كبمدو ويسالي نومري اي وحباي دالان مشاقايستان بيدراق بيقاتان مقف حجابان باش قاين اي هبله اني دخترادها ما كيميل سو غران للي ما يستيد سكات هاي انو ريكورد كاي تشيبنون كبحنو تان ما انتنو وحير لكي وحر رجين اي هبله هايقا سو صعدا اني وحوين موجيان ايوغو اسلام اه وحجاب كودي سيتا او هو يا او دالاي سو غرغي دي چوكتا حدنا اني نقطة قف چرتا او هبلها آيات كا قرآن كا لغو شاگي انو دغي سنو و هبلة چاون ادونكا انو غنا يغو کلينو ناي بيئن نلا مالين تاينو رحمان كا هر تغنو ان ادونكا كا تغنو اي نان نقون هبلايو ينسكر دين تاي وحن روا اني نقونو هبلايو ين وحكت تغي او حلغو حسوستو بيئن نلا تانا تانا وينو غارينا مركا حالة دا آدو آدك بان صومري او آدو ديباتا يعجيري بادن وقتي كي باكو ديبايا داقن كي باكو ديبايا بلشا ديباكا هوري مانايسا قف حتى دو مركا يلا صعودان
waxa lagu dhaamay idinka shirkada maamula mise iyada markaas igu tiramee waa xeefkaygi markaas ay tiraba wuu kan dhabo xeef ma yada xeef ku ah markaas aniguna xeemeeyaan ku dhaa deew qasay jiraan ah hadii xeefti anigu maba noo soo geli kartaan marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed rekordka inay jabiyaan in kambaniga waxaan ka aasaasnay yaable waxaan ku bilownay Hem Chance oo dadka ma taqaana ajaanibka inkastoo qofku uu ma taqaana luqadda Swedishka barto markaan aragnay dadkii Finishkii ama Russiankii ama Yugoslaviankii markii ay ma taqaana gaboobaan qofku luqadiisa hooyoon buu noqdaa waxaan aragnay inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo cid ku hadasho luqadii Soomaaliga ama luqadii Carabiga ama luqado badan oo adduunka jira oo u khidmaynaysa dadkii baahida gaarka ah lahaa oo ama Soomaali ha ku hadlaan ama luqad kale ha ku hadlaan way adkayd oo karoof aan dadka la karoobayn baa lagu xiraya hawshu ma fududa Ilaahay amarkiisa way suurta gasho way hir gashay waxaan bilownay haddana meelaha caruurta lagu xanaaneeyo oo ma taqaana laba fooshkuulaan leenay waxaan haysan jirnay shirkadii bari hore la xiray Lutska looran jiray Tablering Lutz sidii bay u socotay markii ay yaab la hirgashay haddana waxaan ka bilownay Sodraham Uppsala Yon Shobin marka way adkayd inta haddana in la isku gaaro caruurtuna way ugu yaryaraayeen in waxay aad u adkayd waxaas oo dhan in la isku geeyo qofku markuu mas'uul yahay meel ma fadhiisanaayo Ilaahay amarkiisa iyo awlaadii oo korto maanta de kuwa waaweyn ayaga wada shaqeeya ah oo de ma taqaanayeen garab galkoodii iyo bulshada aan ku dhex noolaa Soomaaliyeed oo reer Yaafle aad uga salaamayo iyaga la'aantood waxba ma noqdeen khaasatan dumarka reer Yaafle oo aad iyo aad u salaamayo oo sar iyo caadba i garab galay inta badan waxa lagu xantaa dumarka Soomaaliyeed iyaga hoos isu xiliya imey cilna aniga reer Yaafle si walba waa la isugu deeyay ragu inay cadaadiyaan dacaayad layga fidiyo lacaga lagu bixiyo wax walba la sameeyo laakiin Ilaahay amarkiisa iyo garab istaagii gabdhaha baan halkaa ku soo gaaray weynaga maanta de Stockholm soo talownay waxaan rajaynayaa inay shaqo abuur fiican inoo noqoto waxaan rajaynayaa inay rajo inoo noqoto oo hableheenu maanta waaba Hem Chance iyo debu ande hableheenu ay la kare ma taqaana ay dhaqtar samaystaan bareefado inoo gaara waddankan waa waddan aad u jaanis badan Swedishku waxay ku maamahaan qof fadhiya ma qaadno laakiin qof kacayaanu gacanta u fidinaa nacam systemkooda markaad barato waa waddan jecel inuu qofku horumar gaaro laakiin si loo dhex galaa adag oo demuurka looga baxo loo jabiyo marka alxamdulillaah rabbil caalamiin cidda ii shaqaysana iyaga ka markhaatiya habla u badan anu waxaan jecelahay in boqolkiiba 80 shirkadda waxa uu shaqeeyaa waa hablo ilaa iyo 80 hablood way gaarayaan maasha Allah iyagoo xijaaban iyagoo Swedishka xeerarka ay dhigeen oo dhan raacaya oo aan jabinaynin iyagoo Soomaali ah waxa ay Swedishku aad uga yaabeen inantii aan afkarinayn in safiiba dhigan baa noo timaada shaqo way afku de waa practical iyo theory qofku haduu ni Swedish ba la hadal oo nu dhex gelin dama baran kara afka lix bilood markay joogan bay gabdhihiiba afkii way yaqaanaan waana chance cid siisa la laa waxaan xusuustaa yaabla waxaan ka bilaabay inaan safiiga caawiyo gabdhahan caawiyo mar markaas wax la yiguu gabdhihii Soomaaliyeed luqadda ma baranayaan waxaan ku ruway sababtay u baran waayeen maxay tahay ma garanayna gabdhihii luqadda ku adag waxaan ogaaday gabdhaha in cadaadis meel kale ka saaran yihiin afar bilood markii aan ka shaqeynayay hablihii O iyo B iyo C iyo D waa kan safiiga loo kala saaro hablaha O-da waa hablahan ma taqaana qoraalka la baray Swedishka O B C D-da la baro markan gabdhihii la fadhiistay een sheekaysanay een muddo waday barka waxaan bilaabay January bishii shanaad hablihii imtixaanka u fadhiistay boqolkiiba 9 waxay ahaayeen Soomaali weyna guuleysteen weyna wada shaqeystaan marka dadkeenu waa dad aad u xikmad badan special gabdhaheenu luqaddu way noo fududahay laakiin waxaan isku abuurnaa rajo xumo
maxaad ka shaqeynaysaa inta socialki bay ku noqonaysaa luqadan baa barta naadun baa ku daaliye iyo boorso ino xirxiran oo anigana dhaho wadanka waa ka guurina ya boorso ino xirxiran cid ino xidhayna ma naqaano waxa naftayd iyo tiinaba idin sheegaya Soomaaliya tagno waa qaban weynay Suuriya tagno waa kanimi een Qaahira tagno waa kanimi arurti qaahira lageeyay ee suuriya lageeyay ee soomaaliya lageeyay hadana way soo noqdeen iyagu waa weyn halkan ay joogan anu waxa naftayda tiinaba ku dardaaraya inaynu boosooyinka iska furfurano aynu halkan wax ka noqono aynu maxaafadahaynu ku noolay aynu bulsho jirta noqono aynu guriyaha iibsano aynu shaqooyinka furano aynaan business ka baqan waayo meeshan kama tageyno xataa markaynu waaweynaano Faysa daahir oo halka fadhido imtixaan ah baa maalin waxay ugu tirnaa wadankan waligeen kama tageyno saan ku faysa aniga shan sano iga hadho waa la igu cadaadinayaa wadankan ma joogayo waxay ugu tiri walaal markaynu weynaanana bacda waa un binu sidanina waa soo noqonayna imika u fiirsada hooyooyinkeen bacdii dawada ahayd bay wada sitaan marka bacdeena inagoo iska sidana inaynu haddana meel balaas aynu leenay wadankan wadankeenu aragno isuudhishku waxay raahdan obnayaartad inaynu wadankan niyadda u furno soo leenge aan ma taqaanaa diinteen iyo dhibaato kale aanaynu ugu dhicin oo aynu ma taqaanaa ilmaheennana boorsadan ka furno waayo ilmaheennii innaga ku abuurnay geediga hataa caruurteen isalka kama degana waayo waa ilmo laga dhaadhicinaya markuu iskuulkan dhigtaba waa guurayna wadanka waa ka tegaynaa sidanaynu yeelaynaa innaga dhanba waxaad moodaa dad un farbiirada inaynu nahay inaynu salka ka degno Sweden wadankeenii maaha halka waa wadankeenina labaad inaynu wax ka qabsano caruurteena ku boorino inaynu caruurteena yarere maanta ma taqaanaa gaanga la geliyay waa fikrad caruurteena yarere iskuulaadkaana waxba ka barane lagu cadaadiyo foosh iskuulaha lagu cadaadiyo hadii aynu hooyooyinkeenu wax barano oo awalu marashan dadda furano horta ciidana caruur inaga qaadimayso ciidina inaga qaa waxi nagu sameyn mayso ilmaheennuna waxay heli doonaan cid ay ku daydaan waayo ilmaha markuu waalidku stress ku jiro ilmahana stress baa gala taasi waa uun hadalkiiba ila maro iska hadal badan iska dulqaata in raisto kolom rajo weyn baan ka qabaa waxaan jecelahay horta hudigan waa meeshii nagu adkayday laga furo laba sanan wadnay inaan meel walba ka furano iska can qabsano anaga Soomaalideeda reeyable sidina oo kala nu Soomaali uu naho gacmaha isaysanaa kambaniyada Soomaali badan beeleen waxaanu aragnaa inay ku weeyeyeen inuu gacanta isqabano marka mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin mahadnaqayaa sida aad ma taqaanaa maanta ee garab istaag iyo gacanta igu fidiseen oo intaas oo dumar oo Soomaaliyeed masha Allah tabaarakallah wax lagu farxo waxaan ku biirsanayaa hadalkii kambaniga markan ka baxo in ma taqaanaa wadankeenii Hargeysa uu gubtay oo ay dhibaato ka dhacday waan ugu tala galay xafiiska maanta baan furnay maadaama jaani sayto intaas oo habloodeynu arkayno inaynu wadankeena u baroor diiqno caado waxaynu leenay marba meeshii wax ka dhacaan hadaynu dumarnay inaynu u gurmano marka waxaan halkan aan ma taqaanaa aan uga tacsiyeeynaa dadkii halka ku dhibaatooday aad baan uga murugooday subaxii baan soo dhoofon soo maray khamiistii oo suuqa alaabka soo iibsaday habeenkiina uu gubtay ilaahay waxaan uga rajaynayaa dadka halka wax ku noqday maalkoodii ilaahay inuu ma taqaanaa cawil khayr qaba siiyo ilaahay dambi dhaaf iyo maqfire inuu uga dhigo soomaalina meel ay joogtaba way u kacday gacmaha la isku qabsaday waxaan leeyahay maayar moogaha ooyin ha warwarin waxbaan ku ogahay wiigan dabadiye lacal la khayr waxa dhici karta inuu ma taqaanaa wax ka khayr badan ilaahay ugu soo bedelo ilaahay ma keeno masiibo dhib wal oo dhaca waxa ka dambeeya fadhi waxaan ku dardaarayaa dadkii halka masiibadu ku qabsatay inay sabir iyo alla cabsi uga korodho ay ilaahooda isku xidhaan oo ilaahooda aaminaan oo ay ogaadaan guri wal oo Soomaaliyeed ama Sweden ha joogo ama Mareykan ha joogo ama adduunka meel walba ha ka joogo iyo Islaamkuba inay ka warwarayaan oo aanay cidlo ku dhacahayn ilaahayna amaanadiisa ma dayaco inay amaanadii ilaahay yihiin
intaas oo gabadho halka fadhida mid waliba qalbiga iyo wajigaba way ka ooyday bi idmi la lacal khayr koronuhu markuu dhacay guu sheekh wuxuu oran jiray lacal khayr ilaahay wuxuu uga rajaynayaa ilaahay caawul khayr qabeen u siiyo oo ilaahay bin u baryeena waana in waana garab taaganahay waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gaara oo idinkana idin sheegaya in aanu kulli meel kale ma tagin Hargeysa ma badan ka tagaa waxa jira gabdho jimciyatu bir layda oo amaraakiisti Hargeysa dhan oo isku tagtay afarta koone gabdhahaasi waxay sameeyaan gabadh umba wax qabatee waxa aan bilaa aadan sameeyin bay sameeyaan aanu indhahaygan ku soo arkay gabdhahaasi waxay sameeyaan wax la yiraahdo miskiin kalkaal miskiin kalkaalku waxa weeyaan 12kii aqalba qof baa loo xil saaray oo intii jilicsan ah inta kaloon looga qaado waa sakaadkii oo kale reer walba cunto la siiyo oo tiro kooban waxay hadda sameeyeen hablahaasi oo aan aad ugu mahadnaqayaa markii dhibkaasi dhacay intay is xilqaameen bay 200 oo kaariyoone iyo 200 oo ah in miiskii wax lagu iibinayay iyo 200 oo ah shamici dusha ay isaga dhigayeen iyo dawaaradii wax lagu tolayay inay ma taqaana meel ha u baahan hadal waxba kama taro waxa la yiri dhiciskana inta birta loo soo wado dhintaa iyagu lacag la ururinayay may sugnayn inta iyagu iska ururiyeen ayay faraha ka saareen waana horumar ay hablahaasi gaareen ilaahay wuxuu uga rajaynayaa jimciyatu birri iyo hablaha maraakiista ku walaalowbay annaguna aan walaale ilaahay nahay halkii ay ka soo saareen iyo cidii bixisay cidii abaabushay ilaahay inuu jannatu firdaws alaa ugu bedelo walaalaheena dhibaataysan ee banaanka fadhiya dooxa fadhiyana waxaan ka rajaynayaa maanta dowladeena oo ugu horeeya madaxweyneena Muuse Biixi Cabdi haan gunba laga tolaa in dadka laga qaado meelahay fadhiyaan waa bishii ay shaqaysanayeen waa bishii sanadka lagu xisaabtamayay shanta xaafadood ee magaalada inta meelo looga sameeyo in dadka shaqadoodii si dhaqso ah loogu bilaabo oo aan lagu xirin lacagtan akoonada lagu gurayo waayo rabadaanti way baxaysaa in dhaqaalahoodii uu baaba'ay moraal jabaa ku dhacay inta ka baabeen meheradu ma aheyn ninkii xamaalka ahaa ninkii dilaalka ahaa ninkii shaaha iibinayay ninkii ka sii macaashay kuwii dawarsanayay meeshu waxa ahayd adduunyo dhan oo isku nool markay gaaladu baadheen oo xiridan waa suuqii Afrika ugu weynaa xagga ganacsiga inaan dadka lala sugin lacagaha account-ka lagu guray inta organization loo sameeyo oo ma taqaana fushta yelban imika Swedish-ku markuu wax ku dhaco deen lama sugo wax la sameyn doono markaas wax loo sameeyaa inay dadka ay meela ay degaan u sameeyaan oo wixii u baxay dadkan wada istoodhay lahaayeen demey wada guban cidba waxba u baxay haddana in laga daayo wareerkan oo dadka la gacan qabto meelaha xaafad walba ay dawladdu gacan qabato iyo maayarmoogo loo sameeyo shicibka reer Soomaaliland waxaan ku dardaaraya inay dadka u hiiliyaan waxay ugu hiilinayaan hooyadii tamaandhada iyo hilibka iibinaysey markii suuqii waaheen laga waayay xaafada la geeyay inay ugu tagaan oo ay u hiiliyaan oo ay garab istaagaan ayaan ma taqaana taasina waa iga talo anigoo mucaarad iyo muxaafid u kala eegaynin waa maalintii la isqabsan lahaa garbaha loo gurman lahaa midna waxaan ku dardaarayaa dadkeena qurba joogta ah ee lacag baan ururinaynaa ee aanu horta khaasatan isugu dhammaan arkay dhowr meel magaalada waan soo maray waxaanaynu ururinaynaa akoondada lagu gurayo gooray wax tariba allaa og cidda ka mas-uulka iyo gudiyada loo xil saaray inay dadajiyaan maanta qof dad baa waxay cunaanaan haysan waxay cabaanaan haysan cidda ku dul nooleyd yaynaan eegin ragga businessmankee waaweyn laakiin 12 stage baa lagu noolaa dadka ma taqaanaa dadka ku dhex noolaa ee wada cakirmay inaynu lacagta inaguna kulli sadaqaynu la baxaynaaye sadaqadu waxa la yiri qofku markuu bixiyo intaanu qofka u tagin gacanta allay ku dhacdaa ilaahay gacantiisa ku dhacdaa caasha waxay tidhi markay sadaqad bixinaysa way udgoonayn jirtay
وود جونين شرتي مكسي عدة سين شرتي صدقتنا أن أكودد كل شرتها هرتق عندي الله يكون عيان أول مرة إنا ينودد تشينو قفل بلقو قراكون إيشام بقول هبل يهبل بين سقوط النقارنا أو هدو فنان من أي بقول قف بأي ما دو ودك دك إنا أن السوين ويك تويك ما كبش وحبك ما هرسنا وحيل أوروري سيد دك دك أو قد دخسها بدن له إن دات كيلو درول لجارو سأي عيد هوج فايدة سن عيد ومالين تقولي كفايدة سن شرين سنة كدن تحسينه وايجاد دردارن قرب شوك تينا وانا ندي سلامي هذا الكويت كوب بديي رالي هذا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.